madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici oo munaasabad xus ah maanta kaga qayb galay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq u soo jeediyay shaqaalaha kala duwan ee u shaqeeya dawladda oo ugu baaqayn si daacada qaranka ugu shaqeeyaan. Madaxweyne ku xigeenka arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu wadi idaanku waxa weeyaan qof kasta oo mas'uul wax la inoo baahan yahay inuu shaqada isagu komitee ay ku noqdo isagu qof kaba jira qof isagu dhawr xilku oo waxaan dhibaateynayo laakiin staan noqono dadka shaqo yar oo inuu shaqo tagno ka dhigno xil xijeelad weyn oo yaraato xilku inuu culays noo yeeshan qiimo madaris ma laha lahayn dhammaanteen yar iyo weyn min halka uu sareysa ilaa ka hooseeya waxaan baahanahay inuu xilku qiimo nagu yeesho in mas'uuliyad weyn isa saarno in qarankan boqol dhibaato iyo boqol caqabado ba hor yaalla caqabadahaas waxaan ka bixi karanaa qof walba ay naga mid yihiin inuu dhankiisa caqabadaas siduu hortaala ama jiitinta ama oodayn hortaala ama dhagaxayn hor yaalla inaan iska wada tuurno inagoo daacadnimada diinteedu sheegtay ee odhanaysa qofku waxba ku shaqaynayo hadduu dar ilaahay u shaqeeyo isagoo yoomkiisii ridaya haddana daacadnimo ku da waxaa lagu ajar iyo xasanaad ayuu leeyahay hadduu se ku dari daacadnimo waxa uga soconayaa waxay diinta islaamku dad gaarsiisay culimmada waaweyn ay dhahdeen waqti baa jirtay waad ogtiino dadku waqti buu shaqeeyaa saacaduu shaqeeyaa sideed saacadood baa shaqeyn jiray beryihii hore malaha todobaa iyo shaqaale kusoo koobmeen malehe marka waxaan sameyn jiray shan saacad walaa farsamayaqaan iyo saddex saacadood gelinka dambe oo labada ilaa shanta waxaa dhacaysay in salaadii casar ay ku hagaagtay gelinkii dambe nin dee loo shaqeynayo foorman ahaa waqtidaasi ayaa wuxuu yidhi yaan shaqeynay salaadu casar kuma tegeyse shaqadiina dhamaysa waqtiba waad ila heshiiseene waa ka boodeen shaqaalihii hadday ka boodeen culimmadii ugu weynaa caalimiin baa loo tegey waxaa la ninka salaadiibu noo diiday wuxuu yidhi maxaad ku heshiiseen waxaan ku heshiinay baa la yidhi shaqadiidu waa sideed saacadood oo shan saacadood oo geli koraa iyo saddex saacadood oo geli ka dambaa saddex saacadood geli ka dambe waa goorma waa labada ilaa shanta salaadu kaama tegeysa buu xaq fuulayaad mardu ku heshiiseene hadhow iska tuka buuri waxaa la qiimo gelinayaa waxa binaadan ku heshiiyo iyo inaan waxaan meel gaadho ninkan wa ku xisaabtama loo shaqaynaynaa dee shaqadii loo qabto hawl badan loo qabto qaranko dhan mara wuxuu baahan yahay qof walba saacadda u qarankiisa u shaqaynayo inuu waxaan u qaadanaya inuu xalaashado oo dhididkiisa xalaashado oo qaranka daacnimo lagu shaqeeyo xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.